booliska dalka Nepal ayaa rasaasta injirka iyo sunta dadka kaga ilmeysiisay ku riday. Boqolaal qof oo shalay ilaa maanta ku mudaharaadaya lacag dhan $500 milyan oo uu Mareykanku ugu deeqay dalkan gargaar ahaan, taasoo kala qaybisay isbahaysiga salada haya ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Sher Bahadu oo ka tirsan xisbiga Kongareska Nepal. Heshiiska Millennium Challenge Corporation MCC ee la saxeexay sanadkii 2017 ayaa wajahaya mucaarad inta badan laba ka mid ah xisbiyada shuuciga ee qaybta ka ah dowladda wadaaga. Kuwa dhaleeceeyay heshiiska ayaa ku andacoonaya in shuruudaha heshiiska deeqda ay ka adkaan doonaan sharciyada Nepal oo ay khatar gelinayaan madaxbanaanida dalka, waxayna yidhaahdeen waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda Indo-Pacific ee Washington oo leh qaybo militari oo keeni kara askarta Mareykanka ee Nepal. Saraakiisha Mareykanka ayaa dhawaan la hadlay hogaamiyeyaasha Nepal si ay u xaqiijiyaan in deeqdan ay khusayso oo kaliya horumarka Nepal. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu dhiso xadhkaha korontada iyo hagaajinta waddooyinka. Boqolaal mudaharaadayaal ayaa isku dayay inay xoog ku riixaan xayndaabyada siliga, waxaana dhagaxaan ku tuureen booliska rabshadaha.